oo falastiina markaa sii deysaan ku lugood oo hal qof oo falastiina xabsiga usan ku harayn baan laba boqoliyo konton ama laba boqoly soddon waxaai ka hayn idiin sii deynayna doodaas waxaa la sheegaya waa laisku mari laayaa waxaa kaloo la sheegayaa masar inay diiday inay xuduuddeeda looga sameeyo toondhooyin oo halkaas ay falastiin ku soo qaxdo kadibna norway iyo maraykan iyo canada ejarmalka ingiriiska inay kala qaataan falastiin si dhulka loogu banneeyo yuhuudda oo ayagana looga soo qaado dhulkana yuhuud loo siiyo warkaa waa diiday siisi waxaase la sheegaya sacuudiga ayay hadda ku mashquulsan yihiin oo si ayay maraykan u direen yuhuuddu oo leeyihiin ka soo dhammeeya sacuudiga inay dejiyaan dadkan gaasa saddexda milyan oo deggan laba milyan barka sacuudigaan soo dejinay dhulkiisee meelaha bannaan dhulka sacuudiga inay <kung> dejiyaan in la dejiya ha ogolaadeen <government> ilaa haddeertaan waa diidnay iyo waan yeelnay idaacadaha midna kama maqal in warkaas loo dirsaday boqortooya sacuudiga oo warkaa la yaal apblicationkaas ayaa la sheegayaa waayahay su-aasha ugu yaabka badan oo qof kastoo adduunka joogan la yaaban yahay netanyahu iyo dowladdiisa iyo ciidamadiisu waagu markuu baryo gaaza waa duqhaynayaan waxay dilayaan intaasoo carruura intaasoo dumara intaasoo waayeena intaasoo dhaawaca intaasoo masaajid waa duminayaan intaasoo istaal waa duminayaan intaasoo kaniisada intaasoo laami a intaasoo mataqaan dukaamo waaweyna intaasoo meelo koronta meelo biyaha wax alla wixii miimka waa duminayaan caalamka wax la hadlayana ma leh oo dagaalka joojiya dhahaya haddii la dhahana yeeli mahayaan oo waa isla saxan yihiin weliba waa isla dhiiran yihiin weliba waa isla quman yihiin maxay leeyihiin jaamacaddii carabtu meeshaan u socdaa waa halkaane carabti waxay leeyihiin ha loo furo raashinka muslimku keenay rafa xuduudda masriyo u dhaxaysa mataqaanaa iyo geza baabuurta yuhuuddaha sii dayso ayaguna waxay leyin la sii dayn maayo ilaa maxaabiista nolo sii daayo baabuurkii soo dhaqaaqana diyaarad mmataqan amafac baan ku ridayna oo rafo ka soo toga oo gesa soo gala midaana ilaa adda wax ka joojiya waa lalayahay oo yiraahda warsii daaye dadkan raashinka io loo geeya shidaalkee siidaaye waxa yuhuudda yiraahda oo ka dhaadhiciya waa lala yahay haddii lagu dhahla yeeli maayaa waana iskula saxan yah waana iskula quman yahi halkaa marka waxaa ka muuqata isku dheelitirla-aan inaan la isku dheelitirnayn nimankan waagu markuu baryo waxay laynayaan ugu yaraan boqol ugu badnaan kun qof bay dilayaan oo falastiin oo carruur iyo dumar iyo waayeel u badan iyo dhawa intaasoo hanti oo malayiinna waa burburinayaan oo falastiin leedahay oo gezaa wax dagaalka marka soo gala oo jaamacadda carabta ah oo nimankan isla soo gala xamaas iyo ismaaciil haniya dagaalka la soo gala oo nimankan xabad kala hortaga way iska layihiin jaamacaddii carabta wax xoog ku soo geliya rafa shidaalka iyo raashinka iyo daawadii biyaha soo geliya xoog kusoo geliya way iskalayihiin jaamacaddii carabta labadaas ayaana laga rabaa jawaabta ugu horayso oo jaamacadda carabta inay baxiso laga rabaa waa labadaas qodob weey waa inay nimankan hadal horay baan u sheegay aniga cabdirasiiq cali shii maxamed gaalada intaan ka aqaano soddon iyo saddex sano aan la noolaa waxaan xabad ahayn oo ay haba yaraatee kaaga dabcayaan oo kaaga baqayaan ma jirto su-aashaa qofaan weydiinaya ma laha waaa soomali joi saraalka waa la sameeyey carbis milatary waa la sameeyey su-aale iyo mataqaanaa jawaabo saraakiil badan las weydiiyey waan ogaa laakiin qof ahaantayda baaritaan say u fakertaa gaaladu markii dagaal ay noqoto saddonyo sdean sano oo yurubta joogay baan yaan fahmay oo darsay gaalka hadal iyo af soomaaliya ma maraane xabad basa marta intaa waxaan ahayn oo ka duwan ciddii taqaana waa cid aniga baaritaankan sameey mid ka duwan samaysay wey holadan carabta oo kondumada <laughs> dolado jaamacadda carabta la <laughs> isku dhaho oo soomaaiad xataa ku jirto meesha waxay la fadhiyaan hadal kaash ah oo khuraafaad ah oo wax qiima lahayn meeshaan hadal way beeshay yaa siiyey netanyahu iyo ciidamadiisa laison stokil yaa siiyey inuu every morning inuu dilo kun qof oo carruur falastiin iya waayeel iyo dumarah intaasu hanti burburyo asaga yaa leysonka siiyey waxaa laga yaabaa inay ku jawaabaa nucleyer buu haystaa bakistan soo muslim ma ma muslimka bakistan iyo falastiin kaleleh muslimku waa hal qof ma kalaleh waa bakistan ma kalale waa jaamacad carab ma kala leh waa madow yahay ma kale waa cadyahay ma kalale waa gudan yahay ma kala laha adii deeshu a nucleerta carabtule nucleyr ba haysataa bakitnncle baa haataa waa suaasha kwaad jawaabteeda jawaabta labaad lacag waa haysataa nulelaag balg mlagadna maaasmysan dn l markii nucleyerka faransiisku u sameynayiyo reer galbeedku yuhuuda shidaala waad haysateen lacagta ay haystaan ka badan waa haysateen lacagtalku mnlyud u ka badan ayaad haysateen maaanuleusamaysan wden aa hadaa igu jawaabtaanwaa ka baqeyn nimanka nucler bay leeyinnetanyah y yuhud laakiin jawaab uma heli kartaan adinka jaamacadda carabta iyo carabtan shidaalka wada haysata iyo gaaska wax qiil ah ood ku samaysan weydeen aniga idiima hayo haddaa marka dhibaatadu xaggeed ka socotaa sartu xaggeed ka quruntay dhibaatada jirtaa maxaa asal u ah waxaa asal u ah waa kursi jacayl weeye waxay rabaan qontidobada carabta ah oo muslimiinta ah waxay rabaan nin kasta oo madaxweyne ama pri minister ama boqor ah wuxuu rabaa intuu ka dhimanayo kursi inuu ku fadhiyo si arintaa ugu hirgasho waa inuu dhahaa reer galbeedka oo maraykan ugu horeeyo waxaad iga wardiyeysaa aniga shacabkayda iyo dowladdeyda inaan lay cinqilaabin waardiyiga noqo intaaso lacagna qaado borogaraamka yuhuud inay falastiin gumaado tirtirto dhulka yuhuud qaato falastin laqaxiyo laga saar dulka ninka wata waa maraykan reer galbeedna waa kuraacsan y marka ota waxaa waardiyeeya siduu xalla u fadhiyo hadda xashi maxamuud u waardiyey soomaaliya maraykankiibaa waardiinaya marka cid suuq dhii karta ma jirta w maxaana waaasodha ooloo yeela waa kursi jacayl wax kaloo la difaacayo oo maraykanka gumaysiga iyo addoonsiga loo lugaha looga leleefayaa kabaha looga leefayaa wax kale maaha waa kursi jacayl kursiga madaxweynaha boqorka brimsarka inaan ka dega ma rabo shacabkuna waa inqilaabyaae waa inaad base military ku yaalataan i waardiyeysaan ciddii soo dhaqaadana adinku aada la dirirtaan marka macnaheeduiyagaa horay waay u go-aansadeen in la gumaysto maraykan reer galbeed gumeystaan bay ogolaadeen shidaalka haysteen bay ku badesheen waxay lacag haysteen bayku badeseen lacagahoodu waxay yaalaan dabada wadan oo carabta wtzla bayaliniriiskakasoo adlayaalbangiyadooda marka maraykan shacabkooda ayaa shaqabuur loogu sameeya lacagti carabaa bani iska taallabangiibaaku shaqeysanay switzerland waxay ku jirtaa wadamada adduunka ugu taajirsan ayaii norway ma galaan eropean union waxa kama qayb galaan waa iskala wenyiin manaa waa taajiriin wey qoladaana shidaal bay leeyihiin nimanka norway kuwaana wax alla wixii lacag haysta aduunka ayaa dhigta oo waa ladhaa meel goob amaana weyo lama maxaankuraa lama weerarayo haddii dagaa dhacy lama weerar karo hanti adduunkao dhan baa lagu urursaday magaalada zurikh kulligeed waa wada bandi waxaasoo dhan yaa iska le waxaa iska le carabta iyo eshiyaankaas kale iyo afrikaanka mabutziko kuwii nigeria amaaqa waxaasoo dhan baa iskaleh marka lacagta iswiiska doolarka wax badan kama badna waa isku dhadhowyihiin marka meesha ay sartu ka quruntay waa nimankan oon diin iyo ilaah iyo nebi maxamed sal llawu lyh wali a salam iyo aakharo iyo caruur muslim iyo al aqsa iyo xaramka iyo masaajidka nebiga midna aan shuqul ku lahayn waxaa keliyo ka fakeraan ay kursiga tahay ilaa aad ka dhimato sia ku joogtaa qaala taaalaa bal hadda aayaddan qur-ankaadhegeysta وقال الله وقال لهم نبيهم إن الله قد بعث لكم طالوت ملكا قالوا أن يكون له الملك علينا ونحن أحق بالملك منه ولم يؤت سعة من المال قال إن الله اصطفاه عليكم وزاده بسطة في العلم والجسم wllaahu yuutii mulkahu man yashaa wllahu waasicun caliim nimanka yuhuudda oo hadda falastiin laynaya waxay ku yidraahdeen nebigoodii noo soo saar nebi maleg na dagaalgeliya markaasa nebi wuxuu ku yiri intay ilaha la hadla ilah yahuud waxay rabtaan reer bani israaeil waxay rabaan dhulkoodan beytulmaqdis laga haystaiyo qudus nin hogaamiyoa dagaalka dagaal geliya oo meesha dhulkooda u xoreeya ilaahay markaa wuxuu u soo saaray daaluud markii daaluud la soo saaray waxay yidhaahdeen ayaga labiiyi tobankoodii jilin oo reer bani israaeil qolo ka mida waxay yidraahdeen ninkan asagaa oo daaluudah boqornimo shuqulkuma leh annagaa ka leh mar haddii labai tobankii isku yimaadaan oo ree bani israeil labadi tobankii wilo oo nebi yacquub dhalay caleyhisalaam waxaa iskaleh anaga jilibka anaga ree hebal baa iskaleh mida kale ninkan waa nin fakriga maalba ma haysto se nimaan ma lahayn mataqaana anaga madax noogu noqonaya oo boqor noogu noqonaya oo dagaalnoo dagaalge noo hogaaminaya oo beytulmaqdis aanweerar ugu qaadayna ninkan safka hala geliyay maskiinka oa raggii rag ahaaba joga baasha boqortooyda iskala ahaaye qaala tacaala nabigii waa la hadla wuxuu ku yiri in allaha stafau caleykum wazaadahu bastata fi lcilmi waljism ilaahaybaa adinka idinka doortay adinkaso ilahay madina dalbad oo madina ormadina codsi uma dirsan omadna or ilahayo malag noo soo saar nin boqoro noo saar soomaadi odhan oo dagaalka nagu hoggaamiyo inaan qudus weerarnaa runaa batul maqdis qabsan dhulkanagii ha ilaahay ninkaanu idinka doorta marka midan aad leedihiin ninkaanu ma leh maal ma leh boqortooyada iyo mataqaanaa ma lahan reer bin israel isagoo ma leh qolo kale baa joogta aada leedihiinna ninkan ilaahay waa doortay laba wax oo kale ayuu ku doortay kow waa nin laf iyo jirla midda labaad cilmina waa leeyahay weliba cilmiga yaa la hormariyay waxaa leeyahy ninkaanu adinka waa idinka aqoon rooya waa idinka cilmi badan yahay waa koo maadada labaad waa nin dhisan nin dheer oo lafalafooda wey oo markay dagaal lisga horyimaado cagta marni wixiy ka horyimaada labaday sheegeen labadaasaa looga jawaabay inaad adinku leedihiin mulkiga iyo boqortooyada iyo ninkaan inu fakhri yahay waxaa looga jawaabay ninkaanu waa na ka aqoon badan yahay xagga cilmiga waana idinka dhisan yahay xagga jirka ilaa dagaal baa loo socdaay nin gaajoon kara lugeyn kara dhafri kara alaab culus dhabarka ku qaadan kara yaa loo baahan yahay mid saddexaadna waa loogu dara wallahu yu'tii mulkow man yashaa lahu mul wallahu mulkw man yashaa ilaahay boqornimadiisa boqornimad ilahy baa iska leh ilahay cidduurabuu siiya ilaahay baa ninkaan boqor ka dhigay isagaa dagaalka idinku hogaaminaya isagaadna raacaysaa adinkaana iga cosig nabigiinu yir ilaha noola hadal codsigii nabigiinaan ku keenay marka waa inaad ninkaan raacdaan anaana doortay mar haddii ilahay wax doortana wax ka hadli kara maleh llaahu waasiun ali meeshay u dhimatay muslimka hadda labada bilyan ah dhibaatada hortaagan waa kursigaan boqortooyada uu nin rab kalsa raba isagoo maleg noqno boqor noqdo madaxweyne noqdo brimister noqdo ilaa uu ka dhintana iska joogo hadduu dhintana wiilkiisa ku wareejiyo ama ku awoog u yahay ku wareejiyo waa halkaa marka waxa diinti meesha ka saaray wax rabbiyo rasuul amarkood in la qaata meesha ka saaray sharaftii muslimka iyo dhiiggii muslimka wax meesha ka saaray waa intaa waa kursi jacayl iyo boqornimo jacayl iyo madaxweyne jacayl iyo baramsar jacayl markaasaa conton iyo toddoba dowlad waxay ku dhici laeyihiin hal dowlad oo carab ah oo meesha xabaddu ka socoto u muuqda oo dagaalka nimankan gala si qayaxan u yiraahda waa iskaansi waa dagaalamaynaa yuhuuddu ila caruurtaad laynaysaa waa anagii caruurtannadii dumarkan waa dumarkanagi waa yiilka waa yielkanadii dhaawacan waadhaawac anagi hantidan waa hantiganagi wax o dhan marka lagaso gurry masaajidkaan alkhsaa qof kastoo muslim waajib ku yah in la difaaco markaasay ayagu ugu dhow yihiin oo ku hareeraysa masaaidkii markaasay daawanayaan ila kursigii bay rabaan saay kursiga u haystaana maraykan baa kullii waardiinaya oo base military ku leh marka say footboolka u daawadaan ma chelsea baa badisay ma laverbool baa badisay sida carruurtan yarka oo bahlada daawada u dhahaan ugu mashquulsan yihiin ayay waxa ay nimankaanu kun qof ilaa hal boqol qof ugu yaraan ugu banaan kun maalinka dilayaan t v ka daawanayaan carabtii ayagoo casiirkooda cabay oo iska qoqoslay oo maraykan iyo reer galbeedku waxa ay nimankan la safeyeen dagaalamahayaan oo ciidamo keenayaan oo ay diyaarado soo qulqulinahayaan oo mataqaanaa wax kasta la garabtaagay dagaalka xataa laeeg maraykan baa kula jira hadda gesa dagaalka maraykan baa ku jira lasheeg dagaakada gesa dhalyardaa weeraray yuhuud waxaa la safam oo dharkeedu loo geliya yuhuudda maraykan baa lagu leeyay oo dharka yuhudda gasha o amerikaan ama asalkoodu yuhuudhaaaddaanglosaxha ahaadeen ywaa a sii fbala daawanayaan tv misaalla dila auuaa falastin kun meeqaaladilanmaanta meeqaaladila boqol meeqaal dhaawaca ankun meeqaal dhaawaca afa kun ada dhimashadu waxay maraysaa dkun wax ka badan la sagaal kun bay ku socotaa dhimashada reer falastiin caruurtuna waa kalabar markaysideed kun tahayafar kun baa caruur ilmo yeer oo saqira ayadana sida futboolka u daawadaan oo ula socdaan ciyaaraha reer galbeedka ay ciyaarayaan madri iyo london ayay u daawanayaan wax alla wixii maraykan reer galbeed ay ka qabaanna waa ku racsan yn ataa ta waay leeyihiin yuhuudu dagaalka ina joojiso wy dadkalenyso intaa bes oo ah qawda maqashi waxana haw qaban marka qoladaan madaxweynayaasha iyo boqorada iyo brimisarada cillada haysta waa intaas maxaa marka laga rabaa labadan bilyan oo muslinka marka laga tago boqoradii madaxweynayaasha iyo brmirka xagga nog qoladaas kursigooda waardiinaysa ilaah iyo aakhro iyo mataqaanaa iyo baytul maqdisna aan shuqul kulahayn xagga iska dhigay gaalada iska daba socdo gaaladaas meesha aadan la aadahayo oo ayaa ka tirsan markaan ka tagno labada bilyan oo muslimka maxaa laga rabaa qaala tacaala bal hadda aayaddaan dhegeysto waxaa muslimka hadda inta shacabka oo muslimka waxay qaban karaan haddayse ayagu dowladihii xukumido dagaalgelin karin iyaga dadweynaha muslimka labada bilyana caalamka lagu sheego maxaa laga rabaa maay qaban karaan waxaanay qaban karaan ayadaanan kuu sheegeysa dhegeyso qaala taaala man daladii yuqridulla qardan xasana fayudaacifahu lahu adcafan kasiira llahu yabi wayabsud wiluracun qof kasta wuxuu deeq baxsan karo oo sadaqa ah oo lacagkaash ah oo shidaal ah oo baabuur ah oo diyaarad ah oo markab ah oo hub ah oo aqoon ah oo informathon ah nimanka xamaas iyo ismaaciil haniya ha la xiriiro hawgeeyo